xalay isugu yimaadeen haween ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la qabto doorashada ururka haweenka ee gobolkaasi. Ismaan Aadan Caras ayaa markale warbixinta Baladweyne ka soo diray. Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin doorashada imanka soconaysa gobolka Hiiraan, balse doorashada ururka haweenka gobolka Hiiraan ay dhici doonto markii ay soo gabagabowdaan maamulka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Baladweyne ee kulankaasi ku yeeshay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Oo ay gabdhaha beesha xawaal uga tashanayeen aayahooda, maadaama in muddo ah la kala maqnaay waddanka xumaada jira awgiis, Ilaahay hadduu sukaayo keenay. Alxamdulilah, shan ilaa daraad waa isku imaaneynay. Waxaan ku heshiinay ilaa laga gaarayo doorasho in 12 xubnood aan iska soo qabanay oo ka tirsan ku dhan yihiin beelaha beesha xawaadle gabdhahooda. Beel maqan way jirtaa, laakiin wax probleem mana, walaalahan waa kama maarano. Waana doonaynaa, waana doori doonaa, wax weynan uguma dhex jiraan. Laakiin 12 beelood oo ay xawaadle ka koobnaayeen 11 ka mid way joogtaa. Insha allah ilaahay abshirtaana waafajiyo. 12-kaasna waxaan u xulnay doorashada jirta hadda oo midda taagan oo lagu xulaa kowsalada ilaa maamul heer gobol heer degmo inay gabdhuhu gogol u noqdaan, garabkooda taagnaadaan ragga. Maadaama isleeyahay sanadkan waa sanadkii xaq xawaadle uu banaan ka yimid, maadaama doorasho ay noqotay arrintii wax badan, laakiin lasoo magacaabi jiray dad 6 bilood oo ku meel gaara iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay ku dhammaato sida Ilaahay uu hadda waafajiyey uga dhawaajiyey oo ah in doorasho la qabto. In muddo ah ayna is arkin ayaa waxaa loogu talagalay shirkan in lagu soo dhaweeyo, in beesha xawaadle ay isgacan qabsadaan haweenkooda ay noqdaan kuwo hal mid ah oo xawaadle. Midda kaleeto aan wax dhibaato ay jirin, waxay ka kooban yihiin 12-ka beesha xawaadle ay ka kooban tahay, ay ka kooban yihiin haweenkan. Wax maqan waa jiraan, laakiin waa soo dhammaystiri doonaan, laakiin xooggooda inta badan way joogtaa duulaha yiraahdo. Waxaan doonaynaa oo u samaysano shirkan in aan saadaasha socoto, doorashooyinka socdo, nabadeenta socoto, si aan uga qayb qaadano oo qayb libaax aan uga qaadano annaga haddaan nahay haweenka beesha xawaadle, noqono kuwa haga dadka haysta ama dhibaatooyinka carqaladaha ay ku dhex yaalaan. Ismaan Aadan Caras, TV-ga caalamiga Soomaali Channel, Baladweyne.